masjidka al-nur oo ku yaala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka furmay tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka qayb galayaan arday gaaraya ku dhawaad 171 kuwa oo ku tartamaya 114 ee Qur'aanka Kariimka waxaa warbaahinta Hiiraan weyn la hadlay Ustaad Dhaqane Maxamuud Warsame oo ka tirsan gudiga gaasoorka tartanka insha Allah ta'ala maanta oo sabti ah taariikhduna ay tahay 25ka bisha 3aad 2023 waxa noo socdo tartankii Qur'aanka musaabaqada Qur'aanul Kariim ee sanad walba lagu qaban jiray magaalada Baladweyne gaar ahaan Masjidun Nur ee sanadkan waxa tartamaysa insha Allah dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba ah oo gaaraysa 170 oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira waxa lagu tartamaa Qur'aanka dhamaantiis 114 sodonka juus ayaa lagu tartamaya sidoo kale 15 ayaa lagu tartamaya 10 ayaa lagu tartamaya 5 ayaa lagu tartamaya insha Allah maanta sabti oo noo furmay ilaa iyo kulli 4 maalmood hadda ka dibna waa socodaya markii saxitaankiisii wixii soo dhamaadan insha Allah natiijada kale ayaa kulli hadana la shaaci doonaa la soo gudbi doonaa marka waa tartanku noocaas ayuu marka noogu socdaa een wuxuu leeyahay tartanku gudi oo maxuu ahaa xakam ah iyo gudi kale ee qaban qaabada labada qaybood buu leeyahay annaga gudiga xakamka waxa noo ah macallin bishaar ustaad macallin bishaar oo dhinaca bidix iga jiro ayaa xakamka gudiga ina u ah een sidoo kale gudigu wuxuu leeyahay xibna badan oo gudoomiye ka yahay imaamka masjidka een ustaad cabdisalaan salaad axmed marka shaqadu kulli sidaas ay noogu socotay muddo 25 sano ayaana wadnaa barnaamijkan 28 sano afwan ayuu tartankan u soo jiray marka insha Allah taala nidaamkaas ayuu ku socdaa tartanku een da'da wiilasha waa ilaa 16 sano gabdhahana waa 20 sano wiil iyo gabar qof walba marka een oo tartanka galaana waa lagu soo dhaweeyaa waxa uu u shardiya qof hore kaalim u galay oo quraanka juski oo muxuu ahaa dhamaantii isku baasay inuu dib u soo noqon shuruudii hore oo la wada maqlay wax hadda ka dheeriya oo ku daraayo ma jiraan insha Allah haddana shaqadii aan noo qaaran oo meel dhaxmari hayna wajazaakumullahu khayran salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh qaar ka mid ah ardayda ka qayb galayse tartanka ayaa ayagana halkaas ka akhriyay quraanka ay ku tartamayeen a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim وما قدر الله حق قدره إذ قالوا وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه غراضيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقر وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية
قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وصبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.